السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان داود ياش قيمها هي له عالم كنو دي سيداين تلفزيون كعالمي اس بي تي في استوديا دل كان مريكان كا ومركز يا برنامج كان اس بي تي في ومختار امريكا يو وري متكا ما انت ما ربنا انا سي لو ذاكنو برنامج اوكي حساب سن ان ارن كسكر دي سنتي ان مغالدا كسمايو دل كاسي سوماليا ايا ربنا ان ارمها سيتو او dadka qoomiyada ee Soomaali bantuud oo ah in qaybta Shambara ama Bajirweyne oo qaab noocaas ama baqaran oo hadda oo qasab oo iska qasabow ayaa yaani yaa la saban dhiki oo wali ba askar lan adeegsado in ninki dib waayo nan may la dhahay in yaani jeel qeyl lan taxaway wali sida doog aan ka helo yood badi bal faranqe noocaas ah wadna wan wariy mudkan asagana hal ilaa ma wan ninka taabo doon aranta saymay kala haay marka daawadayaal horta marka hore siin salaami dhamaan tiimba falanqeynta geega meeka saabsante en beelaha kala duwan ee Jirweyne qasatan kuwa ku nool yaan en magaalada Kismaayo en hab ijeer en beelaha Jirweyne ku nool yaan magaalada Kismaayo iyagii umba la dilay iyagii umba en ba sahay sada marka dibaatooyin far badan ay ka jiraan hadda laakiin barnaamijka ayna diiradu may ka saarno rabna qaraanka cusub ee hadda haadarkaan ay tahay iska weeri in qasabna naska qaado kuwaas oo hormuudka ayaan Sultan Harun iyo Abbas iyo Usmaan iyo ragga oo dad madaxda sheegadooyaan maamulka Jubaland ka mid ah marka Ismaayo markada fiirito war oo la ka farxa oo sidoo barbo ma baka sawirro wili jeer war la ka farxo Ismaayo ma baka sawirna fantay marka aan hadii oo toos um gudu galno barnaamijkayna hadda war saxaafadeedka Ismaayo ninka sadiriya may sheego in oo qaraan yarkii oo maadiya san ka sameen la igaarje dhali dadka dilay baarka maktas in la raawo marka muhiimta in mak la aruriyo en muhiimta in mak la dhiibo waa walla iska leeyahay bari adeena qaadaas marka hasi ahaate en shududan hadda la maroy ma bal mar jiraayno waqtigi iyo hal ilam isdi afar la kadilay marka oo mak iyo qaadaan en ay askaran adeegsada iyo naftar shab dadka madaxda ah marka hadda markii iyo walla ku weel dhidi ina dadka pressure saaran culays saaran oo hata askar dhan adeegsadaan qasab la ka dhigo qaran aruurinta taas aan ila qaldanta marka qaran en waxa way en hab ijerbu su lambahan yu mihimay laakiin dadka madaxda sidii iyo wal un wadan ya qaldanta ila ninka markii qaran dhiibo diido adiga maamulka yasi iskaste markuu maamulka la yaso dad badan qaran ka shalbahaayaan diidan baante ah saa taas faangni medical lamay en mong malayaso en markii aad fiirido arantan may hadal ka sadax muuqdo yaan la dhahay lama qayb way Shambarada iyo Jirweyn ah la inshaal qaadan loo an markaa ma is liyaabin is weydiis ahaan is weydiyo Shambarada nan ayway en jirirtan ayway inkastoo laakiin dad gaar jirir la sheegadaan hadana Shambarana ahayn la ogiyo laakiin dad oo hadana jirir ay oo Shambarana ay ma ka dhex jiro taas ka jiraan ka buuhan en waxa way horta arinta in la shalqaado iyo eed aan haboonto Soomaali jilaa hadii Kismaayo ku nool yahay hadii meel walba ku nool yahay markii oo hunguri kooyo umba isbadiyayna walaagii sidii hunguri badan helan iya marka laf i ray ray shal bahayan kasta horto aw harun i kohdis iya may raba ina xogo yar farin yar undiro fante farintas may ka saabsante dadka maamulka ama hogamiyasha hadii iyo shaqadiyo on fahansanayn may la raba ina seminaro bahan ama amskala dad sangalan dad wal wareysadan sidi wal lan wadaw ina horta baradan horta training un bahan kasta en marka taas aan ku gudubo tii hadayna ay sang nagade oo anoo farintana aan dib aan hadana kabooda soo si faa'iideeyo iyo dadkii kale ee maamulka isla hayaa anoo si faa'iideeyo marka Soomaali jilaa markii walla helo oo hunguri jir iyo isbadiyayaan si shay haday markii bilaay koytono mid iyo aya marka
marka beelaha jireel weyn ayagana meel la rabaa sidaas si la mid ah inay soo biyaan marka markii iyo oo hunguri kooyo beelaha jireel weyn ma aheena beesha jireel weyn le hal ana taas bab ed su'aalan ka qaaday horta dadka madaxda ee horta taas faansi beesha jireel weyn hal le horta beelaha weyn ma beelaha jireel weyn kasta may mar walba loo dhoy beesha jireel weyn ana la yaabay ana qiyaan way kasta may la rabe dadkan le la dulmo dadkan le xaqooqdiyo la duubsiyo dadkan le wixii xaq ah ahaayeen la shaqo wana ana way inta soo luuqad iyo kashal qoraya ayna mas'uulka ragga hadda Kismaayo Roogan oo jareerta metelooyan ayagaana mas'uulka ahayn waayo markii hunguri jir una jareer weyn in una hal cena dhahaasa markii hadda dhib kooyana yaa shishal biyaasan dadka marka opposite way Soomaali jilaa wali dastuur soo suudan oo naftar shan si aragooyo oo naftar shobba samanaarka ada sheegooy tanana la kabaro dadka mar walba arayga beelaha la doho maayn beesha la dhanna ha adan ayigle ma hata dhankaas weelooyinka diin bata dad gaar ma aragay oo aqoonyamin ee beesha jareer weyn dhahaa jir qaste qaldanya wayal far badan ya kama qanya marka hadii hana hadalkay gadaal aan ka nagado hadda meel sheego ina oo shanta shambar iyo mashuunguli la ina oo xoog lan adeegsado sidii qaaraanka lan qaado marka Kismaayo mashuunguli iyo shanta shambar la mukunola Kismaayo maya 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 aan dino kan jareerka eelayga sheekado ee beri kamaalan walsa dile qaaraan magaala ka rawaade kan jareerka ay oo biimaalka ay iyo beri walsa dile qaaraan la karo magaala karo beri marka may dhato fadoyta marka adoo mas'uul jareer weyni ayana dhohoyta ad oo Haaruun yaa oo Haaruun asmay dhoh mas aan suldaanka jareer weyni ayay suldaanka jareer weynina ayana dhohoyta yaa beelahaas kalena adoo hoggaami waaysanta alore shaqada ma ka haboonto isxasil sistemka may faylinya in yani sidaad ii sheegtay ama aan lahayn dib u eegisin lagu soo biyo dhatiyo dib u fadheedan dastuur ma suubsadaan waxyaabaha ereyga oo qaladka afdho hata samarawna in iyo nidaamka iyo kubada iyo nidaamka iyo qaabki dadka naftar shalan maamulo waxaan dhan in la dhiso lambaayn sababtoo ah in marmarka qaar hata idaacadaha dadka qaar iyo ka hadalayaan aragay may dhacayna beesha jireer weyn in la dhawn la kafeelay sababtoo ah inta soo qabiil ayaa ka aftar shadoon bal adaba suudaan et ama ugaas et adaba sheegoyta beela sida in shal baxayaan haddana adan la dhati beesha ha beesh hal belle bo taas ma inagaas dhagooga ay dhigti afka mis dhigo ma taas xogor ina ku hoos bohoyti aan ahantay in qaadadi waayo iyagu isla markiina doodo yaan oo dadkiina gaarjo dad Suudaan Haaruun le maqsa qoobay dad gaar may jirana oo saas baan qoodayaan oo ereygan ba ugaayna ba ina xambaarsan yaa iyo saas anaka hadda hadalka ma hayna anaka hadda may hayna qaaraanka magtaanaytay la aruuriyo qaabkii lan aruuriyo taasna fashe system kan bala ka fahmay sooma hadda la ka dhacay sabab ma andiido aan les way diyo la roo qastay qaad kan la jirheeno qalad ka kan hadda oo aan ka koodayno ba harto jir baan markii dhaca dad sunuf iyo waxyaabaas baaritaan yar yar soo bi dadka qaar ba ma fahansin yan ba system kan beelahan la shal qaado iyo hor shambaraad uu ogsoono dadka jareerta la kamad ayaan yaba waa jareer Soomaali bantuud oo jareerta oo degayaan afrikaanta babag mad ayaan ehen jareerta la mad ayaan ba kuwa kale la degayaan dhulul kas laakin ay iyo hadana laf gaar shal baxayaan laakin iyo dhaw ma isku koodayna jareer qasday jareer weyn hadii la dhahayo dadka Soomaaliya degaan leh ee dadka Afrika dhan degaan jareer la dhahay qasday horta dadka ina saan u fahama la rab jareer weyn marka aan ay dhahayto hataki inta amna African American ka jareer leh qasday horta dadka ina saan la inshal fahansiyo lan baayn marka aad ma eeto qof Soomaali jareer ismaali Soomaali jareer ay eeto qasday oo degin iyo wadankaasi degaw marka may la rabe hadana la shishal qaado systemka macna hab lan roho qasday ila dadkan dadkan jilaad iyo dhan ayaga halleg after soon ahanta inuu halleen ka saan laakiin iyo dhatiyo system subsidan why not ada system ka saan subsid ku raayna marka wana system kas leeyahay wali nisfansiyo la rawan tusmay iyo marawan waxa way markii la ka dhaadac si ada jareer la at jareer la madale hawala day ayona ki adun jiyan no Maay kasta diba kooyhe kiya dunjiti hada diba kooy magal iskraw shilindan meel kasta ana hadii saato hadii dhanka oo amniga jareer leeta hadii dhanka wasaarad jareer leeta dhanka dhaqaale jareer meel kasta jareer leeta halka kursi jareer ma faham ana jareer la ay jareer Afrika oo dhana jareer ata kasta laakin markii Soomaaliya la galo ana Soomaali jareer ay Soomaa
ومال جرير مركان أي مركاسية ترصد عسدان دلاس لف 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 دريرة سار نكن كل أصوب ساس لأي كسر إلا ما يوصل لف للي أصوب حل لفنا ما يتنجل عدوه دوي نسمع إيه كدي بأصوب الشيء وده هيك ما بيعك بيه مركان ما يكين دي أنا دارود أي دارود ما كسي إيه وقاعدين كسي إيه وقاعدين هادين عول ما دش دي دينها مرك ما يلا رأي سيستم كإن السان دت كل إن شاء الله دت كان ما يوي لما قبل بين جلع جرير لبش لا يعني يوم هادين لسكوكو يوم جرير جلع وين يا دتي هذا يو كسر ya somali ween somali ala ta kjir somali ween adlo do jir herd bas somali ween way kasta le somali bayana yob ma indidi lakin jilaa ween yo jirer ween le shal day kasta system kemel khiyana de ween ka darerto be meles yarwe jilaa ween yo jirer ween le shal day kasta marka seeto jilaa de yo mel na gadana ku dalka somali adiga lakin adha africa damba diga sa dan kasta adba ka badan diyo nisne okay marka inshaallah taasete wa naga dardaaran iyo aftiinin iyo ninka hayti marka di barnaamijka ina san nagano dhanka qaaraanka sorta qaaraanka oo askar dhanka nus aragsado arantas qalad weyn wey faande laakin en qabno ay had isdhax kuraada soo arantan lankasaraad koro maadaama awash badan sheegdo reebtan dadka shambaraada gar may dhoona dad oo may jira walba han dhiibayna waa sidii haday wararka in sheegti oo qofka maamul geel yasi ninki macna wal dhiibo didi maamulka meelka dareero yasi oo macna sababtisa ka qalafti adan dhati ahay laakin may sheena koraas ama qab solution wala baahin oo marka oo liska afahmo koro arantan oo may isla dadka sheegas may solution ka ama miskaleetay halka oo la rabo in la suubiyo ama la diyaariyo may kamad ate number 1 horta dhamaan ugaasiida ee beelaha jirir weyn ee qabaailada ka abtirsadaan ina fadhaysadaan een ugaas kasto suldaan walbo beel kasto ugaasiyo iyo suldaan jono in oo een si wada jir ah dastuur lan oro lan diyaariyo dhalinyaro wal baratay gruupta dastuurkaas ay tahay la diyaariyo la qoro een ugaas kastana la qasayho een markii arantaas la suubiyo ka badna een beel kasta account ina suubsato bil kastana account kaas ay tahay wal kirido ilaan bilay makiin digaas geeri ama dimension makiin digaaso markii oo maana in ciidamada dadka hubka ka haysadaan by accident ama shil ahaan ama iskala kas imaag ahaan baad soo qof wal aan dilo sidii account-yadan ay tahay in lan ka baxsado qof walba hadhow beel kastaba meel la saar karaade $5,000 ama $4,000 ama $6,000 ama $10,000 sidii account-kaas ay san ka bato marka nidaamkaas ma ay la rabeen inaad dajiyaan dadka hormoodka ayan oo maamulka ka dhex jiraan ay rabaan laakiin iyo hab ijeerbo xayaal munaasab ahayn ama shaqadiyo ahayn ka mashquulaan kastino meeli armahan la ka mashquulo fadi iyo meel ka mashquule nin hirin iyo nin oo marka la ka shaki baaritaanka daraar nin maxkamad fuul iyo nin oo ana dul gaado nin gaado waada ka mashquulaan waad wallan ruug ma kaas kaasna shaqadeen ma eh iska xishooda shirtin dib ursada reer kismaayo hadii uu runtu sin sheegno marka may dhaase arinta max afgunidaas dadka ina dastuur ay suubsadaan oo ayaga dhanna iska fahmayaan wana nin walbona la in sharaxow wali dastuur ka falow iyo wixii ayaga marka system shoo qaldanina toosiya ah mid kalena reer shambara kuwan shanta shambara mas'uulinta ayan qurbaha ruugan iyakana fitna indi geel dadka kismaayo ruug wali iska drooyin iyo way marka reer shambara reer mareekan isagna meel la rabe ina isin ruujitan fitnada isanka wadan kismaayo iyo isqodqodka iyo kala socoga isan wadan ina isin ruujitan iyo la rabe maayde fitna inta aan ka banna kismaayo maseedoyto aragni anaka kismaayo booqani kismaayo muxunto soomaalida jilaacda heeg ruugtana muxunto idinka unba xuntan walna inas ogolaayna walaalkin haddii hal meel haga galo isan unba ka taagan tan rufiyaanuma iyo fitna iyo intaan ka baxasan si isanaas mayka dhoo horabe malkiyaabayo dadka naftarshob shambaraada system oo dhisinyi naftarshob iyo ina iyo haysadayna oo yani wal qalad ee jeer ilan sidii hadday wararkayna banka jiraay ilan dadkan ninka jariirka ay usuba shambari ay hadan kaste
ilan islameeli leway ama ma usnaftarshaba mudooya maamulkeed dumooye maamulka jariirka la dhismo ee ahaan masdantas inaan isku qufulanto maana walan xalaayo laakiinaba taas laakiin mid shaqeeyaa ma ee jariir waa dalaayad waaye dadka dhana jariir ee aan shambarana hadana waa isla dalaayadii kale waaye waayo shambar shan qabiilood ayaa ka koobanta naftarshana hal dalaayad leeway laakiin hadana si laflaf si shalbahaasa marka may la rabay horta nidaamka federalismka qaabkii laasuugaasan baratan oo ogaataan la rabo haddii aad wal weydiyaasan anka mashquulo walaalka meesha wixii isu ka jira ama ka haayla anka mashquulo ee wax zaa'id ah siisan dhacsad fadeen ka dadaala taasiya siinka baaqan anaka marka mayna ogaada seena bini aadanka isku tabarma ee qaaran haddii la qaado oo reer kismaayo iska qaadayan iska qaadi karaan si siman yaan iska qaadi karaan laakiin haddii oo la dhaho marka qurbaha halan saqayla dhaansadoo la dhaho lakiyaaba ina reer mashuunguli reer shambarale ina dhaqaalaha anka badan sakaxarooda dhanka maraykanka laakiin qabaa'ilada kale sida eelayta sida bimaalka sida shiidlaha sida shabeelaha oo kale macnaa dadjo maraykanka eedeeda anka yaryan marka taasna xisaabta in la qadaro marka wax balans la dhaha oo la suubiyo iyo lakiyaaba ugaaska majiindo hadda shan kun haddii la saaro inuu dadka reer majiindo oo maraykanka saqayla daansado oo next week buu is helo laakiin haddii shan kun dollar saarto ugaaska eelay oo marka ka adkaad karaadasa inaa usoo shantas kun sa saaro inkastoo ayagana gudaha soomaaliya un badanyan ayagana may la rabe dalaayadii oo ka hirnaato degmooyinwarka kiiyo barimi waaye sidaa system oo iyo naftarsho dhanyan oo waana dadka shaqeeya oo dhallinyarta walbaradan buuxan oo arrintan wareejiyaan seminaarkaasna muddo un dareero ilan seminaar wal iska sahlanya leh wal badan maa hal bil ama todobaadiyo gudaadiyo kasa dhammaay koraan walaala sayto marka insha allah intaasay barnaamijkaasay si la wadaagay inaani muriya mudka siinsa jeediyayni wixii farin oo marka ninka reeba medical lamay mayna siin codsadaane oo sii raacsiiya oo anagoo ka faa'iidaysado tan fadlan dadka oo systemka wal aan ka fahansanayna daruuri maya hataa ilaa aad mar walba iskoole bato ama dadka wal wareysto hataa barnaamijyadaayna mar walba dayso sidii aad macnaan xasuusato systemka sidii lankatargali gaabkii dayso oo dadka raac walka dhegeyso raac dadkamar walbafiirso inta badan hada aniga ka hadlooyn inta badan idaacadaha youtubeyada ma ka hadalan inta badan arrimahanayto shambaraada qusayd iyo jareer iyo waxaas inta badan dadka kale sidii ishaqeeyaha exactly taas way laakiin haddii ad moment haddana weli leh haddii oo weliba iyo macnaa hanfahamooyna dadkaasay haddana kiigaynanu daysad koran ilan saasba walku ugaada koraada mis mahaynuuso ilan adduunyada mayo nin walba oo nin uursheeya ya caadis iyo awshe uurshee walkala sabahi ma jira kasta nin walba walle barade taraam ali beel oo kismaayo dhatiya ku nool oo ali beelaha jareer weyne ku nool yaan baa taa tiraahaan haddii la video ama la warsado dadka madaxdaad maba sheegi karaanwaas camal dhan wallaga maka mashquulooyan hee soo maa haddii ninka ka mashquulooy ugaada koraada lahay laakiin wana ma ogiyo adamama shaqadisna way waana waas haddii la warsadoona dhowtii caloo yar layska qiyaase mala rabo saas mayla fudooy wal system ee usunartan iyo cunyaalow system iyo banka jiraado boorsus banka jiraado wal walbowna xaqiiqmarka waxaas oo kala kamid ay maanaa in la ogaado marka dadka shaqadiyo ma fahansiyan tati la dhahoy wariya mudka anka naxnawoy waa taas amala kamid ata marka waxyaabihii qof walbow meeli xilku is insaaran wixii is xambaarsanya maqabada doonado ama qabad kor lanka targali waa in seminaarka laka siiya taasaa anaga saka baaqana insha allah barnaamijkaasina mayka daysadaytana telefishinka caalamiga SPTV studio ee dalka maraykanka marka maysinlana sidaas iyo nabadgelyo.